ururka caalamiga ISF iyo World Bureau iskaashanaya ayaa soo xiray tababar laba cisho u socday xubno ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha dawladda tababarkan oo ku saabsanaa hababka sharciga ah ee loo gudbiyo kiisaska tacaddiga ee dhaca munaasabadan xilitaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda dawladda madaxdhaqameed ururada tababarkaasi qabtay iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay muhiimadda tababarka soo dhammaaday cabdiwahaab xuseen faljar iyo cawil xaamuud oo ka kala socday ururada White Bill iyo ISF labada hay-adood ee ISF oo maalgelisay iyo Somaliland youth ama YPR network oo aanu isugu nimay in isku kaayo keento tababar ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo maarayn karo ama referaal loo samayn karo marka ay tacadiyo ka dhacaan goobaha dadka runtii ka soo qayb galay waxaa ahaayeen dadkii ka shaqayn jiray sida ay idin sheegay oo ay ugu horreeyo laamaha dowladda iyo guddiyada xaafadaha oo door weyn ka qaata una badan dad xirfad u leh caafimaadkana wax ka yaqaana islamarkaana ay ku sii xidhan yihiin dadka institutionska ama NGO-yada ah YPR waa ka mid dadka marka waxyaabaha ay qaateen waxaa ka mid ahaa sida loo maamulo kaiska case management maanta trainingkeenan labada casho soconayay waxaynu si faahfaahsan u barannay aynu isu weydaarsanay aynu ku lafagurnay hababka sharciga ee saxda ah ee marka qof victima ama qof kiis ku dhacay tacaadi ku dhacay sida uu uga soo gudbi lahaa xaafadda oo cidda ugu horreysa la kulmaya ay tahay guddiga xaafaduhu ilaa kiiskaasi la dhammaystirayo oo ilaa maxkamadu gaadhayo iyo jaranjaro kasta cidda joogta cidda qabanaysa halka loo gudbinayo iyo halka uu gaadhayo sidoo kale si aynu si fiican ugu fahanno jaranjarada shalay halka waxaanu ku qabannay practical yaroo toosa oo aynu qof walba qof ku matelnay inkastoo ay u badnaayeenba ciddii ka shaqaynaysay oo aynu si faahfaahsan u fahannay kiisku halkuu ka soo bilaabmayo ilaa uu halka ku dhammaanayo marka aad baan idinka mahadcelinayaa sidaa quruxda badan ee qaayaha badan aad uga soo qayb gasheen tababarkii labada cisho ahaa ee halkan ka soconayay wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qiimo badan waxaa daadihinayay macalin aqoon u leh oo si fiican loo fahansiiyey degan sida uu u wadan aan wax badan ka fahanay YPR-na waxa weeyaan wax badan bay tababara noo qabatay waxa weeyaan tababaradaas waxaanu ku faa'iidnay jaranjarooyinkii aanu mari lahayn sidii aanu qofka dhibanaha ah u gaadhsi xuquuqdiisa u heli lahaa two days baan joognay oo two days waa waqti yar marka dhinac laga eego mise inputka layna geliya baa ka badan waqtiga yaree taagan two dayska waxaynu qaadanaynay oo tareerinaynu horu geli jirnay kan wuxuu kaga duwanaa rifaraalka rifaraalku waa waxa keliya kiisku ka dhaqaaqo anigu marbaana waxayn oo aan qolo kale waxayn meeshii aad u dhaqaaqi lahayd guddida xaafaddu waxaynu keliya fahanay guddida xaafaddu meesha u dhaqaaqi lahayd CID markay u dhaqaaqdo CID halka kale u sii dhaqaaqi lahayd CID markay ansarku soo noqdo halkii loo sii dhaqaaqi lahaa laami dowladdee khuseeyey oo dhan baa tareerinka lagu fahmay labadii cisho ay socotay tababarkan waxaanu ka fahanay sida kiiska loo maamulo ama case management-ka prosesyada iyo habka la raaco iyo habka loo sameeyo referral mechanism iyadoo ay kasoo wada qayb galeen dadkii daneeyayaasha ahaa ama oodwadaagta ku ahaa tacadiyadan iyo waxaan dhacaa iyagoo ay iswada garanayaan intii aan isgaranayna ay shalayto kasii faa'iday habkii ay u raaci lahaayeen intii ku cusbayd iyo habkii ay u maamuli lahaayeen kiiska iyo halkii ay geyn lahaayeen tababarkan wuxuu ahaa tababar qiimo leh tababar maxay ahaydee majority la wada mahadiyey oo guud ahaanna laysku arkay hadday tahay bahwadaagtii shabakadii ka hadli jiray tacadiyada aan leeyahay treennada iyo inaga ahaan mid aynu halkan laynoogu qabtay kumooyaane aynu inaguna bulshadeena dib ugu celino halkan dee shalayo maanta waxaanu ka faa'iidnay aqoon kororsi kaabid baa la yihahdaa aqoon kororsi baa la yihahdaa awal baa anagoo shaqadan haynay oo aanu ahayn bulshadii xaafadaha guddidoodii aanu ahayn waxaanu haddana aanu awalba shaqadan shaqaanu qaban jirray ay ahayd waxaanu aada uga faa'iidnay wax kororsi